warbaahinta s b c ayaa booqasho waxa ay ku tagtay deegaanka loo dalxiistoogo ee ku yaala duleedka galbeed ee magaalada garoweya halkan oo dad badani ay isugu yimaadaan galabnimada waxayna ku sugaan halkan afurka waxaa maalin kasta yimaada dad dhallinyara oo ku gala sawiro sidoo kaletana waxa ay halkan u yimaadaan si ay ugu sheekaystaan haatan waxa aanu booqanaynaa qaar ka mida dhallinyartan ku sugan halkan ninkani waxa uu ka mid yahay dhallinyarada u soo booqasho tagta galab kasta galbeedka magaalada garoowe oo ah deegaan aad u qurux badan bal aanu wareysano walaal magacaaga bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa muuse cabdiwalle muuse muuse baari runtii waxaa lagu jiraa bishii ramadaan tobankii dambe u dambeeyey ilaahayna waddanka wuxuu ku shubay barwaaqadiisa iyo raxmadiisa meeshaanna waxaan u soo tagnaa inta afurka laga gaaray inaan nafta ku qancinno deegaanka bilicda leh iyo barwaaqada ilaahay noogu shubay aan usoo dalxiistagno u nimaano intii aan meel kale aadi lahayn dhulkayga quruxdiisa iyo barwaaqadiisa inaan dadka tusno halkaana aan ku damaashaadno inaan leenahay meel barwaaqaysan oo aan dalxiis u tegi karno jawi kastoo aan u baahannahay adaa samaysan kara qofna isagoo uusan kuu samayn farxaddaa rabtidna adaa gacantaada ku samayn kara waxaan dabcan waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku sugan maantay duxada bixin run ahaantii oo ah meel aada u qurux badan oo loo soo dalxiistago waxaan ka mid ahay dadka aan har iyo habeenba waqtiga ay jaaniska leeyihiin soo aada duxada bixin si ay ugu soo dalxiistagaanin run ahaantii waa meel bilic aada u qurux badan oo soo jiidasho leh dad iyo dunyaba ay ku nool yihiin waxaan dhallinyarada kale iyo dadka dhallinyarada ugu baaqayaa in waqtiyada fasaxa leh halkan ay waqti ku qaataanin alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahay baan ugu xamdinaynaa waa nimco ilaahay iyo barwaaqo noo siiyey meeshaan arkaysaan waxa weeye waa bixin dooxada bixin baan joognaa dhammaan waxaa isugu timid dhallinyaradii magaalada oo dhan waxaana loo isugu yimid in lagu wada afuro waxaan dareemaynaa dhallinyartu inay waddankooda iyo dalkoodaba ay ku qanacsan yihiin sida ay hadda bannaanka u wada joogaan ayna ugu faraxsan yihiin nimcadan iyo dooggan iyo barwaaqadan ilaahay dhigay waxaana ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inaana noqon dad ilaahay ku shukri waaya oo nimcadooda iyo barwaaqadoodan ka faa'iidaysan waaya maasha allah galabta waxaan usoo dalxiistagnay duleedka magaalada garoowe aad baan waxa weeye ugu riyaaqnay qabowgii raxmadii habeen dhoweyd oo noo da-aysay waxa weeye sidaas ayay dhirtii iyo waxa weeye xoolihii baan waxa ku dhex jirnaa maanta 8 jimcadii markii laga soo baxay san u imaana ayaan waxa weeye ku nimcaysannay waan seexannay qeyb baan biyaha waxa weeye ku isqaadannay maasha allah xareeddii qabowaa maasha allah maanta waa soo dalxiisnay aad baanna waxa weeye maasha allah nimcadaas ilaahay ugu mahad celinaynaa alxamdulilaah dhallinyarada ku dhaqan magaalada garoowe ayaa galabta waxa ay ku afurayaan galbeedka iyagoona si jamac jamaca halkan ay usoo qaateen adeegooda afurka waxa aana halkan ku sugan dhallinyaro ka kala timi gobolada puntland waxaan usoo dalxiis tagnay oo mataqaana damaashaad iyo dalxiis u tagnay dooxada bixin si aan waqti ugu qaadano anagoo sooman oo xataa aan ku afurno marka ummadda waxaan leeyahay dalkaaga hooyo ku dalxiis iyadoo lagu jiro tobankii dambe ee rabadaan sidoo kaletana ay raxmadda eebeedda aday gobollada soomaaliya ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada garoowe waxa ay u soo dalxiis tagaan galbeedka magaalada oo hadeegaan aada u qurux badan halkan oo isugu yimaada dad dhallinyara oo booqasho ku yimaada kuwaasoo ku gala sawiro sidoo kaletana ku sheekaystaa inkastoo ay sooman yihiin haddana xareedda waxa ay ku dhaqdaan wejiga sidoo kaletana waa ay ku weesaystaan cabdirashiid cismaan shaalco wararka warbaahinta s b c duleedka magaalada garowe